السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته درهانتي بخيارتها وذا نجد داون إساي وامنتي أن نقبر تيم وربحين جسوا قاري تيجانا دا سمالي دو دكتور يا عالم كنتي سكرة ورك وحودي كي من يا حرمت التلفيش كيستار وكل هاي مقالة هرجيسة وحنا ورك يدرس عسين دونا هدير ربي مو أنا جو حمسة شام حسينة قد بدأ ورك يجو كدا وانت وتنا داود يا الوحة كمدا gudoomiyaha golaha dhexe xisbiga kulmiye jaamac shabeel ayaa waxba kuma jiraan ku tilmaamay xilka qaadistiisaasi wasiirkii hore ee wasaaradda boosa ee isgaarsiinta ee Soomaaliland maxamed jaamac abgaal ayaa ka hadlay xaaladda guud ee dalku marayo magaalada berberana waxaa lagu qabtay munaasabad lagu xusaayo xuska aasaaska ciidanka badda ee Soomaaliland abinimadii xalayna waxaa magaalada Hargeysa lagu qabtay munaasabad lagu shaacinayo musharaxnimada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ee injineer Cabdullaahi oo Cali Axmed Cabdullaahi oo Baxle qodobada caalamka naga soo gaarayna waxa ka mid ah duufaano ayaa ku dhuftey dalkaasi Japan khasaaraha dhulgariirkii ku dhuftey dalkaasi Turkiya oo sii kordhaya khiyaarta hawada naga daawareysa kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door karora warbixin naga soo gaaray deegaanada Soomaalidu dugto iyo caalamka intiisa kale qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan intaan u gudagelin ku soo dhawaada qadar xayeysiisa